deegaanka Burdi ee ka tirsan degmada Dila ayaa laga qoday in biyo ay u baahi qabeen dadweynaha ku dhaqan degmada Dila. Biyuhu waa lagama maarmaan nolosha bini'aadamkuna aad ayay ugu baahan yihiin. Haddaba dadweynaha degmada Dila ayaa soo dhaweeyey ceel biyoodka laga qoday deegaanka Burdi, kuwaas oo ay gebi ahaanba ay mahadiyeen ku nool degmada Dila. Waxaan ka codsanaynaa biyaha inaad ceel noqotaan hay'adda jarmalka. Anigu waxaan kasoo dhaansaday ceelkii Burdi ee jarmalku qodayay, degtaana kaga soo dhaansaday. Marka baahi adag adag ayaan biyaha u qabnaa in si degdega deegaankani waa deegaanka ah raadan dameera iyo deg bay ku soo dhaansadaan, taasoona biyo nadiifa weli kada helin. Biyahani waa loo baahan yahay, Dila way u baahan tahay, deegaanadeedu way u baahan yihiin. Baahi biyood baa jirta, baahida biyoodee jirta. Waxa weeyaan biyihii lagu baahayay bixilahaa Burdi weey. Waxaana xusid mudan in wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Maxamed Cabdulaahi Obsiiye uu carqalad gelinayo in biyo la keeno degmada Dila, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiinta deegaankaasi, iyaga oona sheegay in wasiirku uu faragelin ku hayo ceel biyoodka laga qodayo deegaanka Burdi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka warramaya. Tayale oo ku filan oo la tijaabiyey. Halkan aan joognaa waa dooxa Burdi. Waxa weeyaan ceelkaasi biyihiisa ay u boodayaan, waa ceelkii loogu talagalay Dila iyo Sooniga in laga waraabiyo. Haddii Alla yidhaahdo, insha allahu biidnaahi kariim, biyahaasi waa biyo aad iyo aad u macaan. Biyo kasta oo ceel kasta oo dhadhamisaan aad bay uga macaan yihiin. Qofka bini'aadamiga ah ee biyaha sidaa u socda, ee dadka saa u ooman loo soo wada diidayana, waxaan u malaynayaa inay xataa iska daaya shaqsiyadda inuu wax kale islaamnimadiisa khatar ku sugnaan. Haddii Alla yidhaahdo, waxaa la sheegayaa nin dhan oo wasiir inuu biyahaasi yidhiyaan maaragtay lama soo gelin karo Dila, lagamana keeni karo. Waxaan leenahay waxaasi wax caqliga geli kara maaha, waxaan yeeli karanana maaha. Oo muxuu ahaa wasiir iyo muxuu ahaa qurbaha dhowaan ka soo noqday uu leeyahay mashruucan dabada ka soo gaaray meeshaasi biyaha la geeyay Burdi la yidhaahdaa, ha la joojiyo, yaan laga waraabinin, yaan laga shaqaynin, muxuu ahaa hawlo badan ka soo baxayaan. Adeero muxuu ahaa waxa wanaagsan muxuu ahaa in la isku taageera qurux badan, waxa muxuu ahaa xumaantana in la iska nahiya qurux badan. Waxa maanta aan raadinaynaa waa muxuu ahaa waa biyo, waa nolosha bini'aadamka ka bilaabantaa. Marka adeero muxuu ahaa khayr allaha ku siiye wixii muxuu ahaa side effectiga dadka maanta bulshada wax ku dhex reebi kara ama waxa ummadda loo wada ee wax nolosha ah qofka xastaade waa arrin adag. In wasiirkii beeshanay uu yidhi biyaha lagama soo saari karo Burdi, waxaan moodaynaa in wasiirku yahay labada doox bay isagu wasiiru yahay. Laakiin hadduu kala doortuurka sharadi iyo waafaka kala dhigo isagaa ku dadla, wuu yidhaahdo waxay ku filan cadcad hadday ku filaatay halkana wasiir baa heli doontaa. Marka waxaan leeyahay wasiirku horumarinta beesha ka shaqeeyo, hadduu wadadii kala marayna waan ku hambalyeynayaa tumaraba. Wasiirka hadda yimidayna uu halkii kuwii horumareen uun maray, war waxaan leenahay wixii xunha laga waantoobay wanaagana waan jecelnahay. Wasiir oo cid kastana way ooman tahay, waxaanu ku leenahay wixii wanaaga dariiqii kuwii hore ay mareen ka leexo. Waxaanu ku mahadnaqnaa cid kastoo gacan ka geysatay, waan soo dhoweyninaa. Dadku horumar bay u baahan yihiin, tash iyo moran uma baahna, siyaasad uma baahna, bolotig uma baahna, dad isku duuban buu madax qofku u noqon karaa. Haddaba telefishinka caalamiga ee Star ayaa waxa uu isku dayay in uu la xidhiidho wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxna ka weydiiyo eedeymaha loo soo jeedinayo ee ku aadan inuu faragelin ku hayo ceel biyoodka laga qodayo deegaanka Burdi. Kastaba ha ahaatee, waxa laga warsugayaa sida uu wasiirku uga jawaabi doono eedeymaha loo jeedinayo, walow uu ku gacan saydhay inuu arrimahaasi ka hadlo. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, Buurama.